عمل ونكسن الأرض بعد ليلها شهورها أقالي في كل رماد العراري نفتما عن عذابين سميد بعين تهي أو قام عريين والي ولكم أعلانتين قلنتو ونكسن ما أنتو حاجة بنا بمدى حمروين حمروين وعدكم قديمة وكتر سنة قالوا مبلشو سأوبتشين توادكم أهد وفعوين مركا حمروين وصول بشي وحين لها يقوانا يعني بسميال أكتشكترال أهان أهد وفعوين ما أنت فيديو ما حقوطة لقلني إنا أنتو سنو دك مدى حمروين الفيديو هذا وحقيقة هرية ولالكي مصاحب كي عبد الرحمن أستاذ عبد الرحمن طافو وكم بيت تاريخ يا هنا ذا البيئة قانو مقالة مقدش عبد الرحمن نية رأوما لسان لكن تاريخ ذا علم يكب بحق وآدي يوسر يا حافظة أنه بيقول لي هاي أقون هذا فرب بضان عبد الرحمن نظورا حافظة مرتا وما حسنت سعيد فلي شرف إيتا هاي إن البرغرام كسو موخذو tan labaad waxaan ku sugnahay degmada Xamarweyne oo kamid ah labada degmo oo aadka ugu xadaarada badan magaalada Muqdisho ahna degmooyinka ugu horeeyay oo dhul ahaan laga aasaasay magaaladan haddii waxaan ku sugnahay xaafada kamid ah xaafadaha qadiimiga ee degmada Xamarweyne hadii aan dhahnana waxaan joognaa meeshaan xilligi burburka ee ka horba waxay ahaa jirtay suuq laakiin hadda waxa moodaa in laga guuray oo suuq aysan ahayn kaliya bakhaar ay ku soo arurtay kadib dagaaladii sanadihii 2000 ilaa 2007 ilaa 2008 ka soo bilaabtay suuq dharkii ahaa jirtay meeshaan dharka baatiyaasha iyo dharka gabdhaha aad loogu gadi jiray walow hadeer laga guuro dhankaas Abdul Shideeyo ama Al Hindi dadka meesha u yaqaanaan ee suuqii dharka meeshaas loogu guuri marka afada soo jireenka kamid heed originally dadka reer banaadiriga aad u degnaa sidoo kale hindida ah xilliyadii hore degnaa jirtay 30 sano ka hor haddana saa aragtaan waxa joognaa dukaanka maamadaaha dukaan kamid ah dukaamada degmada Xamarweyne baatiyada ugu dambeeyay oo quruxda badan ee dumarka ay jecel yihiin gadaan videoga meeshan waxa uu soo gelinay maadaama ay dad badan oo anaga nagu xiran dumarna u badan ay jecel yihiin baatiga ama ganacsiga baatiyada ama ay baati kala duwan ay gashtaan ma mahay sata fiican hooyo ka waran ganacsigaaga ma sha Allah wa fiican yahay ayay waxaan ku jirtaa ganacsiga wallahi kan 8 sano hadduu ku jiraa laakiin ganacsiga kalaan ku jir jiray ma garto ka waran baatiga ganacsigiisa iyo waxa quruxdan sidoo u doortaan wallahi waxa qofal bidooqis u soo qaataa sax qof wax qurxan u soo qaadanaya qof wax oo magaciisi aad wixii kula kula foolxun qof la qurux badan yahay aad iyo aad tumar kale waxa la dhahaa baatiga kala tumar madam aan baatiga xirno waa soo xulna anaga naqaan sida macna sa soo kula xulna laakiin waxa sida aad shaarka u soo xulatido kale aad iyo aad tumar waxa lagu xantaa laakiin baatiga ay bishii hore xirtaan ma ku celinay mid kale nooc kale raadinayaan sidee marka ganacsigaas u sii horumari kartaa manaam bil kasta ina baati qurux badan ama nooc kale soo dooqdan Soomaa ha ma yaa sabti kasta yimaada bilba ma la sugab sax sabti kasta la soo qaada marka nooc cusub la imaanaa nooc cusub ay imaanaa hadii kala da nooc hor joogto maxaa dhacay wal dadaa dooqisi yahay oo meesha hore kula joogay meesha hore kula joogay ganacsiga waxa u roon ganacsiga waxa u fiican horta in sheega marka soo qaadid inta badan inuu baxo u badan sheega marka sal cusub oo la xiseenaa laakiin hadkii hore haduu yaali xitaa waa gad maalay wasku qadkii hore kii dambaba dadku isku rabaan qofa ku imaanaa 20 xabu jarna horey gadaal ma kala fiirinaa 20 baati jar u dhaha xaggee marka keentaan baati baatiga anaga suuqa bakaar leeg soo qaadnaa soo bakaarana marka dibada ka keenan miya jayna jayna inta badan qurbaha ma geysan yaa ma meel kale ma qaadna anaga inta leena loo anaga waan la wareeriyay dadka qurbaha soo jooga waxay ku leeyihiin baati aan isoo wax kale marwaan haa waa u dhibnaa waa naga jartaan sax waa u dhibnaa maalmo ayaga u badan inta naga gaadata haa ganacsiga dukaankaaga inta ku yaala maama dadku shaqo waxa ku yaala Xamarweyne suuqa Xamarweyne masaajidka Marwaas agtiisa kawaanka malaay galaw kawaanka hilibka qorux u dhaciisa magaciis dukaanka daaha shop daaha arwa daaha la dhaha baati shop ma ya arwa daaha la dhaha ay maam bishaalay samaysta inshaallah next no aanu ها
هذا وحان جوجنا مسجد الجامعة حافظ حمر ويني وكم الأه مساجد هذا وقديم سن قال مقدس مركل الله فيري مستاد مساجد كان كور مساجد كان لحد قل صدنا لحد الهجري للسي وقت هذا ودافع من صدنا سنة وحكوري لول مساجد وآت قديم وآسي تاريخ الشيان ولو إن بدن عن وهم فخر الدين مساجد لهم مقعاو ومساجد خدر آت ولو محمد الثاني لهم مقعاو محمد كل بعد أوت ماي كلايفت المركز الكومي أوليسي مقالة عن تاريخ فر بدن السو مرتي لانك سبيشال المساجد كان إلها تاريخ الزين مقالة مخدشو علاج طيب وين كيا وقف كها لها أقول ويني ما دام صلاة الله قبل حي ودي أعتري على رؤوس ميرو يا مركب كرة أنا كنت سنة نهار أوصي سعنا أنا راح يوم سنة هذا جبت كواد واحد سنة حافظنا راح يابي عن كتاي أفرق يابي نادي من على صعدة حين تسود أنا عن توين ك حين تسود أنا مالها تذكر كرة حستان حاش إيه بد بد وكلتنا أنت جد أنا حافظنا وكلت حلال هاي بد يروم عن كوانك أنت جينا iyo waxyaabo kale oo aan soo doonaa marka nala socdo cuntooyinka xaafada laga cunna waa dhamineyna dabeecada ee kan insha Allah ustaad hay laami kawaanka oo xamruun aan joogna masajidkii maxamed tani hortiis aha waxaan ku sii soconaa dhanka ee kawaanka hadheer oo aan soo arkayno sax meelahan kale to isma bedelin somaha wax bedel lagu ma sameeyo gudii sidii waa badan kood boqolkiiba sagaashan ilaa xaar oo dayactir yar yar u baahbaadeen dagaalada markii ay dhaceen like mission hotel ay haajirti xiligi hore inta waa iska baabaad hadheer inta soo digma xamruun ay ka kasay laakiin dirska ay oo saartay waa shangaani meesha ay ka bilaabnay soo eridas lamigan robey ee kulli xagga inay haa shangaani waa lamigan wixii dhinacas oo bidixda u dhaafsiisan haa shangaani waa wixii midigta soo ehna xamruun waa laakiin badana dhaxanka dadka xamruun ayaa ku xoogan inta markii la fiirinaa ko shangaani ii xaq soo kala dheertaa laakiin waaxda kuwaad oo shangaani maashay ka bilaawnay sawaa inta maxaa laa laami badalla laami bada wulisa aya salaam yasiin ya salaamina ha salaam noo dadkiin ha hay salaam ya salaam ya salaame dadka oo nagu xaq familka familka salaame ya kala salaame anta kulad walaali xamruun kulad ya naqsa jirtaa sidax san waxa ugu jecelshaa xaafada xamruun waxa ugu jecelshaa isag la bunoon iska dheeli ina bunoon ku dhex ciyaarta baashaal waxa ku doorat bunoon ku ciyaarta baashaal because dib mala buuq ma jiro dad badan ma joogan ya hadu waxaan joognaa kawaankii degmada xamruun xamruun وكم بدا كوانكا كومفورت الصومالي كوانا ده ابو واوين ملايك مركز لا هلا حتى قديم هدي له كو قديم سن او كم بدا صح مدك مد عجيبه و ملايك لا هلا ميشان الصومالي كو يونيك من هو شيء والله ملايك تونا لا سمي هرت ودنك وا لا هلا ملايكان ملايك دول داخل وي خان وا عسك دولك بد كو جير داخل وا لايك ملايك دودو سانفيد ملايك اي اجا ملايك ايريك واي waa ka caafimaad iyo xamada wax tar badan yahay xataa malaayig waa weyn markii la barbar dhigo magacis maxaa wey hala malaayig gudud waa laha malaayig gudud oo saanfid iyo isugu jira malaayig yar yar waa oo daax cus ku cun like hadda ro fresh waay khar hadda hadda badal laga soo bixiya jiro magribka markoo soo dhawayaan imaadaan sax imaadaan in subaxii hore loo arkayo جوان كان أصل جوا دميا. ها. أصل جوا أركا. ألاط. ترتى وينه؟ الله. تون في شاء الله نوع جهاز القواعد. تون حبدا هذا ساوي أو جديد. وعشان دولار وكلية. صح. ما شاء الله. إلهي لما نقول معي مركا. كنا الله ملاعي يعني حاسوا هاي. حاسوا سجنا. سجنا ولا عنا أو ما ركت ديفتي سولي هاي. ما شاء الله الصومالي بدنا يحاس مركل الله ويكعرران لكن عليه هاي نفعي عليه الصومالي ذو جن ما شاء الله وحاجر متخان حتى إنك استول قرما السوق بتاع مرت ملايا مرت ملايا لما يحلي على هذا حلي إنه حواي وحلاها إن ما يعول لها هبينك على هذا دوما بحان وبد صوب بريء وشوخ يا دكتا صبح دين ويحلي هبينك أي هلان وملاي وأقل شبخ هذا صبح دين معناها أي السيد كصوب حسنان
I think meeshaan maalgelintii ay mudneyd haddii ay hesho meelaha ugu khatarsanoo caalamka loo soo dalxiis istaga ayay ka mid noqonaysaa mustaqbalka. Waxaan joognaa hadda dukaanka lagu sameeyo waxyaabaha oo hidaha iyo dhaqanka. Waxaan Abuukar Maade dukaankiisa waaye, waxaan nala jooga saaxiibkeen Salmaan. Adeerkaa waaye, maasha Allah. Salmaan, haye dukaankan ka waran iyo waxyaabaha ku gudbin. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. dukaankan waxaan ku haynaa agabkii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, hadday noqoto farshaxan iyo hadday noqoto gacan ku samayska liindiga. Farshaxanka waxaa ka mid ah masafadahan oo dhiilaha iyo midiyaha ku jiro, iyo muxuu ahay kuulahan oo gabdhaha ay isku qurxiyaan markii arooskii la joogo. Dhiilaha iyo kale waa ujeediin oo malanaa kamerada ilaahay kore waa ku jirtaa. Liindiin waxaa ka mid ah dharka guntiinada garbasaar isku jooga ragga ay qaataan shaar macwiis iyo wixii lamid ah shaashkan hayna marka markaan dambe loo qaato aroosyada kulli waa hayna dhiilihii fandhaalkii iyo muxuu ahaa kan waa barshi yaa lagu sharxay waxaa loogu talagalay guryaha in la suro idaa dhaqankii barnaamijka saasa loogu qurxiyo aliindiga waay gacan ku samays waay aliindiga wadanka lagu sameeya farsamada wadanka waay kulligood wadanka lagu sameeya dharka waxaa lahaa kiliyomay dhaxamarka ama burka qallan caafimaad ahaan burka kale waa ka fiican yahay aad u fiican yahay wax badanna waa cuni kartaa marka bujiyadu ku hesho sax marka cajiib waay xamrweyne lagama sheekeyn karo taas waatan haa hadii camal wanaagsan camal dabacd leedahay buuraha cagaagale fikir lama dulcaraaye naftama aan cadaaweyn heesa midibaceen tahay awgaa ma curiyeen waali waxyaabaha degmadan xamarweyne ee cajiib ku tahay waxaa ka mid ah fanka. Waxaa soo aragteen inaan idinkaga soo sheekeyno dhaqankii guryo qurux badan oo architecture ahaan qadiimi ah oo aada u qurux badan waa intusnay. Waxaa idin tusnay cuntooyin kala duwan. Haddana waxaa idin tusnaa bal inaan degmadan cajiib ku tahay fanka. Hadda waxaan la fadhinaa one of the legends Soomaaliya. Cumar Nuur Bashara. Cumar, waxaa iiga warantaa soomaali marka fanka soo gelaysa kulliba waxaa soo gashay adoo nin yare adoo heesaa maalo u arkay mise tartanaa soo mara aniga sax heesaa hargeliya ku soo baxay aad iyo aad 1977 sahalkii aan heesaa hargeliya ku soo baxay kaalinta koowaad meesha ka qaatay kooxda xusuusan ku biiray ee xiriirka guud urug shaqaalaha kabacdana muddo la shaqaynaya waa beriya ku soo biiray hadana aad iyo aad waqtigaaga xilligaaga aad dhahaysay ninkan waxaa waaye magaa wadanka asaa haysto xilligaas ma sheegay wallaahi wadanka fanaan kastaa haysta kaligeyga maasan laakiin saddexdii ilaa saddexdii shantii naasan oo mista magacii aad qorshay haysta sanadkaas wadanka haystana tii haddaa qaadinaheed ma ahayn taas taas waa laga dambeeyey taaheed watlo filaawili nool waali geel war dhaar jiraad
والله وين كويدي سيني السوارستا يا ولد كاجي عجيب مركا دقمدان وحق دورت انا درست انا اوك سوكري اوك اشتي من انا ما دام ما انت دقمدان اكشك انا فنكن فوكس نو هي وحا عجيبة معناها لان لقطي نقطة بدأ دحمر إنه أنا كسر صلاة نهار تكان كذا حرت هذا الإحرنت ثانك هذا جينا ستيل أكو أرقم سوي ما قصنا تكنت مشان والله مشان مشان أنا وحاي مت مت ما مجري صح مشان أنا كسر برباري مشان أنا كسر عادي مشان أنا برباري عادي ما شاء الله الحمد لله هذا مرجع عستان قطعي عستان خذي فنك نوادا نحسين قارب إياه قف كيرا مرك إنه إما هذا جناح سيا كسر أو كسر بود كري أو كسر بغض تكان كسر هذا جامع الشك شعبنا كوي معنا تكان كواكنا وجدة هي مقدش والله باقر أكسر بس مركو فرين هاي تكان كاي ما هذا فن يقنع سي يحلب وروح بدنا هلي سين فنان كان سفيع أنا بدي صور وينه وما حسنت هاي ما أنت قفله كوه قبنا رنا له لكن مرة سفيع كوه ما أنا شاك إن شاء الله إلهي ذيك صاحب يال أنت سبحان الله أقولك مقال كي ما أنت أو سر قلني لك ماذا تبين لقى يروح بدن يا حمر ويني صاحب كي أستاذ عبد الرحمن طافو يعني قا حيث كتبت لي ناس درس من الكلية ففيديو كله كل من دونه على صعدة رماسين فيه.